بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa inaan warbixin guud ka siiyo xaaladda amniga 27 ee la soo dhaafay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan shirkay jiraayd ku faahfaahidoona muddo 27 ee la soo dhaafay shaqooyinkii laga qabtay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka xaaladda guud ee dalka way degan tahay walow ay ciidankayagu ku guda jiraan la dagaalanka kooxaha qawaaridka xeeladahooda kala duwan oo ay u isticmaalayaan inay bulshada Soomaaliyeed ku waxyeeleeyaan damaan howlgaladaas waxa u taagan ciidamada amniga caasimada dalka waxaan rabaa inaan warbixin idin ka siiyo xaaladda amniga guud maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha October 2024ka kulanka todobaadlaha ahaa ee ka dhacay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu shir gudoomiyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sare guuto Asad Ismaan Cabdullaahi kulanka waxa aad warbixin loogu dhageystay taliyaha hoggaanka howlaha iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir guud ahaan xaaladda amniga magaalada ayaa warbixin laga siiyay taliyaha wuxuuna ku taliyay in shaqada la sii adkeeyo la sii wado howlgaladii la sameeyay 27 ee la soo dhaafay waxay gaarayaan 51 howlgal oo kala ah 46 howlgal oo ku yaani ku saabsan arimaha lidii ku amniga oo hubka oo u horeeyo iyo 11 howlgal oo ku saabsan shaki koox argagixiso ama meel lagu tuumay ama shaqsi lagu tuumay sidoo kale hal howlgal oo ku saabsan arimaha la dagaalanka muqaadaraadka sidaasina waxay ku noqonayaan 51 howlgal muddadii ay howlgaladaas socdeen waxaa la soo qabtay 103 xubnood oo eedaysanayaal oo kuwaas oo ku kala eedaysan dambiye kala duwan oo ay baarayaan kooxaha baarista saldhigyada iyo guud ahaan hoggaanka baarista dambiyada sidoo kale howlgaladaasi lagu soo qabtay eedaysanayaasha waxay ka dhaceen guud ahaan 4 qaybood ee gobolka Banaadir oo uu ka kooban yahay 20 saldhig ee gobolka Banaadir howlgaladaas intii ay socdeen waxyaabaha howlgalada lagu bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah falalka madaniga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa 11 fal sidoo kale falka arimaha burcada ah waa 2 oo todobaadkii la soo dhaafay ka dhacay falalka kufsigan waa 4 oo eedaysanayaashoodi gacanta lagu haayo oo baaristi ay socoto falalka dabka kaca ee magaalada Muqdisho ay loo gurmadeen 9 waaye falka afduubkana waa 2 sidoo kale howlgalada tuhumka argagixiso iyo goobaha loogu tuhmay oo ay ciidanku ku howlgaleen oo ay si guurguura uga howlgalaan oo si meel laga shakiyay la aado arrimahaasna waxay gaarayaan ilaa iyo 14 howlgalood sidoo kale baabuur laga shakiyay oo looga shakiyay walxaa qarxa oo ay hubiyeen ciidanku ay xaqiijiyeen inuu ammaan yahay wuxuu gaaraa tiradiisa 23 guud ahaan ciidanka ammaanka caasimadda waxay ku hoolan yihiin sugidda amniga caasimadda sidoo kale shirkii todobaadlaha ahaa ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeedna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyay guuto Asad Ismaan Cabdullaahi wuxuu amar ku siiyay in ciidanka la sii xoojiyo amniga lana sii foojignaado howlgaladana la badiyo si looga hortago dhagar qabyaasha ku soo dhuumanaya bulshada waxyeeleynayana amniga iyo dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan caasimadda waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan oga digno arrimaha ciidamada bulshada la shaqeeya gaar ahaan kuwa arrimaha canshuuraha ka shaqeeya oo dadka bulshada Soomaaliyeed ka beeray wadadii ay dawladdu u dejisay canshuuraha margin number-ka inta ka guuro aada meelaha kale nambarada fudud inay ganacsatadu ku dhiiradaan inay canshuurta bixiyaan kuwii bixiyayna waa u mahadcelinaynaa dhammaan ciidanka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan sidoo kale amarkii ka soo baxay qaybta guud iyo guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ahaa inaan la argi karin askari si musuqmaasuq lacag ku qaadanaya guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho muwaadin kasta ee arka askari noocaas ah lacag ku qaadanaya si qaan sharciga waafaqsanayn ma jiro askari la amray inuu lacag qaado checkpoint ha joogo meel hubin ha joogo meel kale ha joogo cid kasta ee la kulanta askari noocaas inay soo waafajiyaan nambarka gaaban ee 991 oo ay wacaan xarumahaas wargeliyaan ama xarunta booliiska kugu dhow ma jirto si aad uga cabsato in askari ku dhahay asagoo soo jeeda
oo aan xaq ugu lahayn lacag kugu weydiiyay inaad kaga cabsato oo aad sheegi weydaana waxay horseedaysaa in musuq uu sii bato. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay hadaan ahay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed in wax laga qabto askarigiisa fi sharci darro ah isugu daya inuu bulshada lacag kaga qaato. Guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeedna hore ayaa looga digay, sidoo kale taliyaha cusubna maanta wuxuu amar ka baxshay inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeego sida ugu waafaqsan sharciga, loogana dhimriyo si fududna loogu adeego. Waa mahadsantihiin.